بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدن يا الإمر وإن دعالة أدونك مال والبوء أتكجوكتان كسو دواذا ورباهنتي نيكو بها وذي ساوثن ميديا كوبرايشن دقال حن أو دعي يدقال كسي حن أو سو صعدا أيان كسو غادن دونا برنامج كينا انتا نهوذا كساحيب كنهاي لغا استياشا يداود ياشا قيمها إيقايا لهاو تاني وا ساوثن ميديا كوبرايشن magaalada Bardale ee gobolka Bay state ka Mainland saakay waxay ku abriisatay dagaal siifad iyo hoog leh dagaalkaasi waxa soo qaaday ciidamadii duurka ku jiray ee degmada Bardale isbaarada dhigan jiray kuwaas oo maalmihii ugu dambeeyay Sharif Hassan Sheikh Aden oo ka soo jeeda state ka iyo Hassan Sheikh Mahmud oo wada shaqeynaya rasaas iyo hub ay ugu geeyeen baadiyaha degmada Bardale weerarkii maantay lagu soo qaaday dagaalkaasi waxa uu socday ilaa iyo 12kii duhurnimo qiyaastii inta aan live ku jira hadana la isku noqonin labada dhinac dhimasho ayaa jira dhaawacna waa ay jiraan waxana suuragal ah shacabka inay waxyeelo soo gaadhay nol iyo moodba inta la xaqiijiyay qoliyaha soo weerartamay waxay dileen laba قف أما اللبا أسكري أي دلين نيني ويهي سركال كهيستا صلديقة بلايسكا الدقمدة بردالي كاسول لغو مقعابو عاليو بارو إساقاسي ويل الدلي وحاك لطول الدلينين إلا لواه ماركي سيمعني سركال كي هيستي صلديقة الدقمدة بردالي إذا مدى استيت كميلان قرنكا وليه صو أبكا الدور ككجرة أرقق حسده iyagana waxaa laga dilay afar qofood magaalada meel geeskeeda ah inay ku sugan yihiin saacadii ugu dambeeyay waa la tilmaamay xabadana waa ay qayooday ama way yara qabowday waxana loo filan karaa fayris ma la igu soo furay talo waxana loo filan karaa saacad walba dagaalkaasi in dib la isugu soo noqdo waa loo filan karaa horaan bay ahayd markii degmada Bardale gobolka Bay ee Mainland rag isbaara ay dhigteen kuwaasoo laga soo abaabulay magaalada Muqdisho ka hor isbaarada degmada Bardale intaysan dhiganna magaalada Baydhabo ee Arbushaad ka sameeyeen si deegaankooda ay u burburiyaan markii ugu dambeysayna iyadoo bil Ramadaan ay tahay masaafirka waddadaasi mara ilaa Ethiopia ay markayse macni jidka u istaageen taasoo dhalisay xeelad walba iyo wada hadal walba in looga quusto natiijadana ay noqoto in gacanta la saaro marka degmada Bardale dagaal culus baa ka dhacay waana loo filan karaa dagaal culus oo kale inuu ka sii dhaco bacdama markayse ciidamada ay soo fadhiyaan dagaalkana dagaal magaalada Muqdisho laga soo abaabulay uu yahay dawladda Soomaaliya uu hoggaaminayo Xasan Sheikh Maxamuud oo gadaal ka riixayo oo digniinaha annagu aanu dhiibaynay qayb ay ka yihiin walow hadallada aan sii sheegno nala fududaysto oo macnihiina lagu tilmaamo inaan nahay dad waalwaalan oo waxaan sheegayno caadifad markayse inaan ku dhisayno loo qaato iyo propaganda aan fiyu ku raadsanayno annagana ujeedkeena uu sidaasi ahayn balse laakiin sirta aan soo ogaano Ilaahay awoodiisa darteed si dadkan mar dambe aan loo dulminin oo dhibaataysan oo hadaba dulman maalin dambe inaan loo kufsanin loo dhicin loo xoogin xoolahooda mood iyo noolba kolay iyo kolay degmada Bardale xaaladeedu ma saxna markayse Bardale haddaysan saxnayna gobolka oo dhan ma saxnay ka dhigan tahay qodobkaas isaga ah meeshaasi ayaanu ku dhaafaynaa waxaan rabaa inaan haddana igu tilmaamo haddaan rabtaan uu waalaya xataa idhaha haddana sir baan idiin soo dusinaynaa oo xasaasi ah dagaalka Bardale ka dhacay iqarsuu noqonaya dagaal saameyn doona dadka digil iyo miriflaha ah ee inta la degan oo dhan oo lagu gumaadi doono ayaan hadda idiin sheegayaa sirtaasaan idiin qirxinayaa ama macnihii kasii hortaga ama isa dhiiba sirtaasi Xasan Sheikh Maxamuud iyo tiimkiisi ay dejiyeen ayaan hadda kula wadaagayaa oo idaacadaha aan laga sheegsheegin now oo weliba urgent ah oo degdeg ah
ودولان لغوية هاي ديقلي مرفلي ديقلي مرفلي هنا وحو أستان أولي هاي ما لنتا لكور فولو إلا اللايو لقمادو مركز كدبو كعا هده حيرا إيه فندال مر أي كلا دولان وح لغا مقارو إنجريسي غن وحو إرادة protection is better than cure كهرتاقة إياه كواناكسان دوين تا يعني عدر كا إنتو سانكو قدعين إنا كودة داشد نظافت دا أكسي هرتكت دا واناكسان لكن عدر مر هدوكو قدعو دوودو حان أمالين إياه واح بادن بيكوكا عيسا هدادن با قد من عدر كاسي مركا هدادن مركا شاعن كو شيغا يا واح هدد صعودة أو ناو هدد برسنتلي لعايان كو شيغا يا قرصون ميل لي رادو فير فير oo ku taala gobolka Hiiraan iyo xuduud beenaadka Itoobiya iyo Soomaaliya iska galaan xalaytoole waxa ku hoyday laba urur oo ciidamo ah oo diray Hassan Sheikh Mahmud ciidankaasi waxa la gaarsiinayaa waa ilaa 4000 oo askari oo isugu jira macawisley kuwa loogu magac daray laakiin macawisley aan ahayn wixii xariyaha magaalada Muqdisho oo dhan ku jiray waa la soo qaaday halkaas aan lagu shubay yaa dhaga qaba wariyaha wax naga maqlaaya sirta aan idin siinayna dahab way ka badan tahay way ka qaalisan tahay waxa way naf badbaadsi iyo umad la qabsanayaan u digeyna ciidankaasi waxay isugu jiraan ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed wixii xarumaha ku jiray iyo kuwa kale oo isla ciidamada federaalka Soomaaliyeed oo laba nooc laga dhigay qaybna macawisley baa tihiin la yiri qaybna tuuti qaranka iyagoo wata ciidamada dawladda lagu tilmaamay ciidankaasi waxaa lagu ururinayaa gobolka Hiiraan ayaa lagu ururinayaa sanbalool shanimay dhahan oo taliyaha ciidamada xooga ee taliyaha ciidamada nisa ah oo damul jadiidna ka tirsan oo u dhashay Xawaadle ayaa shaqadaasi loo xil saaray هل جوتو وإن أي كوهي دان عاوة ماشي لرا فير فير هادا حالي وحا كوهي داي لبا أرور عيدان كاسي هوب كودة إي رساس تودة إي ساند دودة أردن والله دا مايستري وآفر كون أو أسكري وحا الله ودا ميل لي رادو بكول حدر إن أي تغام بالا ربا إي تييغلو وحانا قبل كبكول ودوين كمارين دونا او شباب كو هاري ريسي هاي نمان هوية كترسن او ليرادو چاچالي او ماركا يسمعني قبل كهيران ايو قبل كبكول انتا او دحيسا دقن رول كاسي او هاد دكورنا ديه جري رحوين انقا كالقوينين اهدان هويين ناي ميلا يسو مران مالي داد كاسا وهشيس للاقالي ان اي عيدا مدا سيگارسيان الا ايو حضر ciidan kaasi soo dhaweyntiisa waxa loo diyaariyay 4000 oo askari nim la yiraado Yunis oo ayaan dhaweyd loo magacaabay taliyaha guutada sagaalad guutadaas oo ka tirsan qaybta lixdamaad oo Sheikh Aden Maxamed Nuur Sheikh Aden Madobe adeer uu u yahay horaan u ahaa taliyaha guud ee daraawiishta state-ka Mainland laakiin hadda macnaheedu Aden Madobe ma arkayse uu u dirsaday meeshaas ciidan kaasi isaga soo dhaweynaya taliyahaasi meesha jooga guutada sagaalad waxa lagu yiri kama amar qaadanaysid qaybta lixdamaad oo fadhigeedu yahay magaalada Baydhabo qaybta lixdamaad afar guutay ka koobnayd waa guutada sagaalad oo bakool joogta guutada sideedaad oo Baydhabo taliska fadhida guutada lixaad oo laba afle oo cayra haysta min Balaawo ilaa Ilaanta Buur Degan iyo guutada toddobaad oo Walaweyn ilaa iyo Afgooye fadhida oo Ahmed Gaashaan oo taliye ka yahay Cayr hadaba guutada toddobaad nin ay dhahan Cabdullaahi macnaheey General Maxamed Sheikh Cabdullaahi Ciiro oo hadda xildhibaana taliye qaybta lixdamaad ahaa markii Odowaa Yuusuf Raage oo taliyaha ciidamada xooga isku dhaceen oo markayse la yiri taliye Ciiro adigu raxweyn eelay xun baa tahay shaqo kumalid dhulkan isla markaana isagana uu yiri wariya meeshan digil iyo mirifla iskale adigu hawiya tahay dagaalkooda markuu balaadhay guutadii toddobaad ee Afgooye ilaa iyo Walaweyn waa laga soo gooyay qaybta lixdamaad qaybta 12ka Abriil fadhida Damaanya ayaa lagu daray la hoos geeyay
صدح جوتا صاهرتي هذانا جوتا دان سجالات بقول هذا فريدة وحلقو يري ما هو استكتان قيبت الحدمات أمر كما قادنا إنسان توس حسن شيخ أمر وقادنا إنسان يا هذا المذوبي هذا الكائن وكل نافع معهن وهي نين كاسي للي هي يونس أي ماشى سمسول لوجد لقي عيدا كاسي معلومه سوء آدن أي كوسعدان مجال هذا حضر إيه جبل كبكار وحنا ماشى سي لوجو تلاج لي مركل الجيو إن حبضة إيكابي لابطة قوة كبكول إسلامر كاسنة اللي يرادو أبد عسيس لفتة قرين إيه الدولة دا مايلان بكول كمسو ديجي كران ما داما بكول إيه أول بقوضون أهيد حدنا إنتي يرايد أو إستيت معنيه إيه كدق عيين كمسو ديجي كرتيد حضر سيداسا سعوتا وقرشة باللارن أو إلا إيه إسماعيل عمر قيلي وكسو شقيه حسن شيخ محمود وهي إيه دقمدا واجد إيه حضر يدنا مليشيات معوسليئة ayaa laga abaabulayay laga abaabulay maleeshiyaadkaasi waxa loo abaabulay inay ka soo horjeedaan maamulka dawladda Mainland lafta gareen oo hoggaaminayo waxana abaabulay oo hub iyo rasaasba u dusinayay wasiirka gaashaan dhiga Soomaaliya Cabdiqaadir Nuur Jaamac oo hawiya ay ku shaqeeystaan ayaan dhawaydna sidaad aragteen markii ninkan guutada sagaalad loo